مشرح حلبان انجنير محمد عبد الله كيسي ayaa maanta kulan qada sharaf iyo soo dhaweyn la qaatay uqaasha iyo waxgaradka deegaanka Buuhoole kulankan ayuu musharaxu waxa ugu soo bandhigay waxyaabaha uu qaban doono hadii loo doorto kursiga xilibanimo ee dawladda federaalka ee Soomaaliya waxa uu ka hadlay baahiyaha dadka deegaankan haysta isagoo oo sheegay inuu wax ka qabanayo arrimaha bulshada gaar ahaan waxbarashada caafimaadka iyo biyaha oo dadka deegaankan ay baahi weyn xilligan u qabaan qaar ka mid ah xubnaha golaha uqaasha ee dhinacooda soo dhaweeyay musharax injineer maxamed cabdullaahi kaysi waxaan dhamaantood ka mid ah hadalladoodii marka aad baan idin maqlaynaa oo mid labaad ee waxaan reer Buuhoole dhammaan uga mahadnaqayaa sida diirabay ugu soo dhaweyn magaalada weliba anigu magaalada maanta markii igu horreysay ahayd dad siyaasadda ugu horreeya ma sheegaan markii igu horreysay magaalada ma dhahaan laakiin kalgacayl inta lagu gooniya bay magaalada ku jiray aniga shaqsi ahaan kursigan aan sharaxan hay'ad hoose xanuun soomaalinimo xanuun wadan xanuun yani aan ka damqanayo dhibka iyo magaadiga nagu dhacay dhulkeena hooneba horta ugu soo qasbay sanad markuu ahaa 2019kii waa waxaan inay xamar aniga markaa ujeedada ahayd bal inaan horta dhulka soo arko xamar 1999kii ugu dambeysay hanaan keena dowladeed aan soo indhaindheeyo wasaaradda dhowr aan soo arkay meelo badan oo dowladda ka shaqeeya soo arkay inuu sameynayo laakiin waxaa idin ballan qaadayaa oo iyo dad eh in xildhibaanadiina soo maray waddanka soo maray aan ka duwanaado oo aan waxqabad rasmiya oo dhaqanka ku soo gaarsiiyo matalaad dab eh oo ku jaanto aan dhanka guud ee dadkan meelo ka soo jeedo aniga marka musharaxaan hadduu ilaah ii qadaro waxaa idiin ballan qaadayaa inaan noqotaan qof idinku kaban oo wixii dowlad federaale a xaq ugu leedihiin inay ka soo dhiciyo idinla shaqeeyo wanaagana ka soo shaqeynaysa soo dadka wadsanada ugu dambeeyey idinkala shaqeeyo taamatoo ballanqaadaas meelaha hase haatee nin baalaa beelayu naydo beel qoysasna waynu nahay anagu ninkaa waa doolanna cooskeygaan siinay waxaan ku siinaa saddex masilo marka hore ninkaas waa inaan u garanna isaga iyo reerkooda iyo qoyskooda oo sumad nool waa talabaade waa nin xor oo cagiisa ku taagan aan xisbi ahayn waa nin dhex oo cagiisa ku taagan oo xor ahay aan doorano taana waa ku doorano dan reer sacalgale mid kale waa ku doorana oo berdaweyd magaalo naga gubatay ninkaas waa nala dhis annagoon aqoon annagoo xibaalku waxtar iyo waa iskuu leeyahay aanaa xibir la samayn ayuu magaalada Buuhoole baa guutay codna nagama doonin ninkaas waa nagala qayb qaatay waa nala dhisay tuuladii naga guutay haddii ilaahay ku rooye halkaana waxaa maraga aafada deegaamada s s ama Buuhoole la saamaysay deesoo dambare fadahaysuu ka qayb qaadanayo hadduu dowladan oo galana inuu ka qayb qaadanayo taana waxaa lagu door marka qofku marka uu maqan yahay ee uu dalka ka maqan yahay qofna waa qof dalka ka maqan ee aan u maqnayo qofna waa qof dalka ka maqan una maqan injineer maxamed cabdullaahi kaysa sida aan warkiisa ku hayno waxa weeyaan dadka dalka u maqan ee aan ka maqnayo kii dalkiisa iyo dadkiisaba anfaca allah kaa dhigo waxaan leenahay hakaa ballaadhan ee aan leenahay kii ku dumaysta allaha kaa dhigo maxamed cabdullaahi kaysi oo u sharaxa aqalka hoose ee baarlamaanka federaalka soomaaliya waa soo dhaweynaynaa kacuqaad ahaan wacali cismaan ascaalo dhagtar wararka raadiyaha telefishnka s b c Buuhoole aniguse waxaan isticmaalaa samtel isagu ma uu isticmaalo samtel anigu in badan baan samtel ku hadli karaa balse isagu sidaa ma samayn karayo warma ahayn run miya waa runtay 24 saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin oo waa bilaashe bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah caadi maaho maxaad mar hore iigu sheegi weyday fikir fikir fikir